لله والشكر لله والصلاة لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أن هذان هاي حلبنا ده قلها دكان كا. أو قايب كم يدينا صلاة هذا الشيء قايب تهيدا إن ما أنتهى الله يسوع. أنتي دور الشدي كدي. أنا كنت دورني فلنتة. إسلام أنتي بوا الإسلام حادي أرنت هسوي دماغه. haddana waxa jiray uu kulli hadalo soo noqonayo oo saxaafada ka soo noqonaya mar quramaanan ku tala gelin waxaanu ka xushoonay oo aan dadka kala xushoonay in aanu ay arkaan anagoo saxaafada iska jawaabayna markasta waxaan lahayn golaha dhexdiisa waayo xeerka baarlamaanka ku shaqeeyay iyo xeerka anagu ku shaqeynay mid walba xeer cid walba xeerku waxbu siiyay xaq arinta kasto oo laga doodayo fartaag ayaa lagu meel mariya waxaanu nahay xeer dejinta degmada berbera golaha wakiiladuna waa xeer dejintii qaranka weyn annaga waxay ku xeer golaha deegaanka uu soo saaraa shuruucda lagu shaqeeyo fulin ma nihin toon mitir ma nihin waxa magaalada berbera yimi golaha wakiilada oo 10 xubnooda wayna ballamiyeen waanu qaabilay xafiiska iyagaan u furay annagoo midaysan baan soo dhaweynay midna maanu ku wada hadalnay warbixinta xaraabo way naga wareysteen arrintaasi xeerkaana siinaya sidii xeerkuna farayay ayaanu u fulinay weliba markii dambe xagga fulinta kamaana soo jeesanay sidaa uu sheegay ayaan xildhibaan cali waxa si gaar ah arrintan mar qura ka fadhiisan saddexda xildhibaan ee cali iyo labada xildhibaan uu sheegay imika cabdirashiid iyo taamaaf oo mar walba lahaa maxaa u baahan tihiin xaraaboona dadku waa laga kicinayaa dadka degan baa aad iyo aad ayaa loogu xoogaystay wax la kicinayaa ma jiree waxa xaraabo dadkii degenaa iyo dadkii sooyaa laga soo raray ayuunbaa laysu durkiyey waa laysu durkinayaa intaasaan kaga baxayaa midnimada golaha golaha waxaa golaha midaysan gudoomiyihii muddada dheeraa ee 8 sano gudoomiye ku xigeenka yaquub ayaa warbixintayada markii dambe soo saaxiibkay ayaa markii ugu dambeysay warbixintayada soo gabagabeeyey waxa uu sheegay xildhibaanada maanta ee golaha deegaanka ahay inaan ahayn xildhibaano gobol meel kale laga keenay inay xildhibaano reer berbera ay yihiin inay xildhibaano u midaysan danta berbera iyo horumarinteeda ay yihiin waxa laaliya wax ku dhex jiraa haba yaraatee aanay sin jirin saasaanu ku kala tagnay waxay taasi keentay in la ka hawlgalo waayo ujeeddadii loo socday tan ma ahayn waxay ahayd inaanu sida aanu maanta u kala fadhina la yidhaahdo qoloba meel loo soo fadhiisiiyey in golaha loo qaybiyo taasina xaaraan bay ahayd NFD ku waa jira ayaanu waxa leeyahay adiguna inaad qalseexataad kaleeriyaysa ismaan lahayn xildhibaanadii qaranku berbera oo midaysan intay yimaadaan bay shacabkeedana meel soo tubayaan golihii deegaankana qoloba odhanayaan meel soo fadhiista ee waxaan islahaa waxay idii odhanayaan maxaanu qaranka idii ka doonnaa iyo laxamadii macaanaa ee ay maalintii hore noo saareen ee ay nagala hadlayeen laakiin ujeeddadu waxay noqotay dan gaar ah in ay u socdeen oo ay u soo diyaargaroobeen badda cagaha geli oo ay u soo diyaargaroobeen in la yidhaahdo xaraabooda badda cagaha geli wixii dhulkii danta guud ahaa ee laga wada hadlay ee hore looga hadlay ee xeer lagu fuliyey inay u yimaadaan waan ka xumahay aad iyo aad baan uga xumahay waxaan ku soo gabagabaynayaa nin sheekha oo caalimo laga aflaxo oo wadaad u xer haystay ayaa nin ku dadaalay wuxuu is yidhi markii berigii hore marka sheekha dee casharka casharada loo soo xidho waa la diri jiro waxa loo degaan kale loo diri jiray dabeedna nin buu aad ugu tabcay oo is yidhi aad dirtid maalin walba markuu is yidhaahdo hadduu sheekhaasi dhammaystay cilmigii dhammaystay ayuu arkaa wadaadkii oo ku dhex jira caruurtii oo subciskii iyo fadxaadii la qaadaya maalintii dambe uu yeedha wareedha maxaa kaasiiye buu yidhi aniguna waxaan doonayaa sheekh caalami oo muftiye inaan kaa dhigo adiguna kabiirkii unbaad u muhanaysaa waxaad mooddaa ragga qaar inay kabiirnimadii un u muhanayaan waxaan in yar ka odhanayaa shacabka reer berbere aad iyo aadka aan u jecelahay oo aan mar kasta ku dhaadanno aanu ku faanno oo kuwa annaga maanta halkaanu joogno iyo meel kasii sarraysabana joojiyey
inaanu maanta golihii deegaanka ay doorteen mid kaayaba dhinaca fadhiisto oo uu ka hadlo taas waxa weeye raalligelin buuxda oo idinka raalligelinayna. Annaga maanta taayadu hadalka waa nala kaga horreeyey dhowr jeer horena waa la hadlay, maaha taayadu jawaab, laakiin waxaan ka maarun weynay ilaa shacabka inaan la ambin, inaan la jahwareerin. ayaan waxaanu u galay inaanu iftiiminno wax waliba halka ay marayaan, waayo dadkii awgimateen ayaanu nahay. intan xanaftayadii doorashada horaan u sheego horay u dhammaatay, laakiin iminka waa la yaro kilinkileeyo, nabarka waa la xoqaa, dhirkaa la yaro taabtaa. saaxiibadeenna isxambaarkee golaheenni wakiilada iyo golihii deegaanka isxambaarsan ayuunbaa dub soo yaro xoqay xanaftii. dabadeedna waad kala fadhigaasina halkuu ka yimi ilaa walba maanaan kala fadhiine waa garanaysaan. raalli ka ahadan mar labaad idin leenahay odayaashan qaranka u diranay unbaa intaa inoo soo kordhiyey. wasalaamu calaykum.